باب ما جاء في المرأة تتطيب للخروج أروحي الدمر كاهي وعذرية وتقول مرستي ساي دبدا ولا بحضة معناه واش قرحين يوسي تقولين من هي ولا ديدي ورسولك ديدي صلى الله عليه وسلم درءا للمفسدة iyada laga hortagayo xaraanta iyo dhibka imanaya ana bi Musa an nabi sallallahu alayhi wa sallam qala rasuulku waxa wari ida sta'tarat al mar'a gabadhu markay udugsato ay aadari bukhur marsato fa marad ala al qawm qala isamart li yajidu rihaha si carafkeeda iyo udgoonkeeda ay u dareemaan fa hiya kada wa kada wa aynka iyo aynkaas buu nabigu yiri qala qawlan shadiidan hadal daran oo adag buu ka sheegay ama ugu goodiyay rasuulku sallallahu alayhi wasallam tuwaanka qaarkood waxay tilmaamayaan annaha zaaniya waa tusinaysatay oo kale laanaha tusabbib zina al-ayn oo sinadii ishay sababaysa marka ay udgoonka maqlaan ragu iyadii bay eeg wal aynu tazli deeshra way sinaysata marka isha eegmada xaraanta ku dhacdayada sabab u ah idan si kala hadii loo eego de qofkani teela may dhiganine huugi ay rag soo suuri lahayd samaysay iyagu ba marka ama daba gali ama ka hariye sidaas oo kale un baa jinkuna uu dabagalaya iyo quruumaha hoose marka iyadana udugsadaan way raaci karaa aadaabtii anshixi wanaagsanaa maaha sidaas dhaqanka soomaalidu dhibku leeyahay ka mid tahay dumarkood intay bukhuur marsato uunsato cadar iyo wax walba isku shubto dahabkii xidhato indhakuushi maykabkii wixii oo dhan sidii ay ninkeeda isugu diyaarin lahayd shaarici ay ku taagantay waxaana laga yaabaa markay timaadana ee isagii u yimaadana inay dharkii kitchenka usoo gashato wa ra'san cala alcaqib way daba rogantay xaajadu way daba rogantay ummaduhu markay diinta ka baydhaan dhaqankoodoo dhan baa isdaba roga jaamacadaha gaalada iyo dugsiyadooda sare qayb bay mamnuuc ka tahay gabadhu iyada noocaas inay soo gasho marka waxay ku leeyihiin waa inay kala duwanaataa markay aroos tagayso iyo markay iskuul tagayso marka gabadh noocaa iyo noocaas iyay noo imani jaamacado badan oo ingiriiska waa ka mamnuuc gabadh intay caynka isu soo diyaarisay inay timaado waa laga celinaya albaabka kuweenana waa soo dhowo ha lagu daawadee marka waa dhibka iyo akhlaaq xumada dadkii islaam sheeganaya akhlaaq xun dabeetana inaan baaf lagaadeeyey mid baa u baxay mid baa khaawisay waxaasay koodhanayaan goor waxaan odhanayaa daa soo baxay